دولادة تيوان ايا قادي تلابوين لما فلانا او اي كوغرب استاغي سو سومالي لان وحانا اي كورو قادي تبابرادا ايا تيين تعيدن كا سومالي لاني ملتريق تاني ايا مركي اي قراحضي حيصد اي مقالادا اللاسعان ودنا وحا دالكا تيوان او سومالي لان لقرب تاغنا ساند عصريا ايا تاكلو ينشوكتا سفير كا مقالادا هرقيسا او فرديا دالكا او كولا لايا شاي سراكيل كا ترسان ملتريق سومالي لان أي waxa uu sheegay inay soo saari doonaan 4 sanadood ee fooda ay nagu soo haya cutubyo si gaar ah u tababaran hadaba maxay Soomaaliland uga dhigan tahay taageerada waddanka Taiwan warbixintan ayaynu ku soo koobaynaa hukoomada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay qorsheynaysay inay soo celiso Soomaadimihii ay lumisay ee magaalada Laascaano sidoo oo kalena soo xidho xuduudka ay Soomaaliland la leedahay Soomaaliya تلابوين كان مركا لغادا يانا وحا لما هرانو آ تايين تعيدان كاه إيو سيدو أوكالي إسبيد اللغو سمييو لين عا ملتاريغا سومالي لان إيو دو تاسي لغا دولايو أيا عيدا مادا ملتاريغا سومالي لان وحا لو سمييي تابا برو إستبكوغا إيو تايين لين عاسانا دا ديدان لدان أيا وحا قايب كاها إتو بياه تايوان إيو ودامكالي أو أي سومالي لان يهي ساحيب دو ila wareediyo military oo ay warbaahin to xuquuqal heshay ayaa sheegay in la soo saaray muddadaasi 63 guuto in ka badan oo si rasmi ah ugu biiray ciidanka militaryga ee jamhuuriyadda Soomaaliland intii qorshaha iyo diyaar garowgaasi socdayna waxa ay isbedeshay xiisada siyaasadeed ee geeska iyadoo Soomaaliya oo si weyn qayb uga ah dirirtii magaalada Laascaano ka qaraxday 2023 bishii 2 ay doonayso mar kale inay ka fuliso meelo kale oo galbeedka Soomaaliland ka mid ah qalalaasayaal la mid ah kii Laascaano ayaa markasta waxa baahida koobaad loo qabaa in la helo dhalinyaro si gaar ah u tababaran oo difaaca midnimada iyo wada jirka Soomaaliland iyadoo taasi laga duulayo dawladda Taiwan ayaa qaaday tallaabo muhiim ah oo taageero weyn u noqon doonta Soomaaliland waxana ay sheegtay inay soo saareyso cutubyo si gaar ah u tababaran 4 sanadood ee fooda ay nagu soo haya kulan ka dhacay safaaradda ay ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaana ay ka shaacisay inay tayeen doonto sidoo oo kalena qalabayn doonto cutubyo ka tirsan ciidanka militaryga ah ee Soomaaliland kuwaasi oo ay ka qaadan doonto 4 sanadood ee fooda ay nagu soo haya dhalinyarada dugsiyada ka soo baxaysa ciidankan ayaa waxa uu isugu jiri doonaa ay Taiwan tababarayso saraakiil iyo dhalinyaro kale oo la barayo aqoonta ciidanka ee kala duwan tanina waxay Soomaaliland uga dhigan tahay in hadafkeeda ay gaadho oo ay u soo samraysay in ka badan 33 sanadood taasi oo ujeedka kaliya ay xukuumadiisa soo bedelayay ay lahaayeen u ahaa inay soo xidhaan Soomaalimaha ay la leedahay Soomaaliland waddanka Soomaaliya xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa qorsheynaysa inay soo celiso Soomaalimihii gacanteeda ka baxay intii ay talada haysay taageerooyinka iska soo daba dhacaya ee wadamada ay Soomaaliland saaxiibka la tahayna wax badan ayay ka qaban doonaa in la gaadho hadafka loo soo samraayay in ka badan 33 sanadood militaryga Soomaaliland oo ah awoodda kaliya ee ay shacabku ku seexdaan ayaa tayeen iyo wax ka bedel ballaaran lagu sameeyay iyadoo Soomaaliland isu diyaarinaysa dirir kaga iman karta cid kasta oo ka soo horjeeda jiritaankeeda